halkan waxaan salaam aleekum halkan waxa ka hadlaysa Kaltuun Maxamed oo ka shaqeysa Barrowwood Academy waxaan idin sheegayaa akhbaarta ka soo baxday iskuulka oo maanta soo baxday bisha 26-keeda bisha 2-aad ee 2022 waxaan idin sheegaynaa iskuulkii dib baa loo furi doonaa sida ay dawladdu ku dhawaaqday waxa la furi doonaa 8-da bisha 3-aad 2022 sida caadi ah marka ugu sidii ay u soconayay sanadkan akhbaartu waxa loo bilaabayaa in sidaa loo wado oo laga soo dariiqad qurana laga soo galo iskuulka marka waxaynu ognahay in fikirkaasi sida runtu tahay ay tahay in dadka lagu ilaaliyo in cudurku dadka lagu ilaaliyo weyga aan aynu helbi karayno in dadkeenu aanay xanuunka aanay kala qaadin oo cudurka hoos loo dhigo waxaan idin ogeysiinaynaa qof walba uu baahan yahay inuu soo xidho wejiga bahalka lagu xidho iskuulka dhexdiisa marka waxaynu kiib garaynaynaa oo aynu aad uga fiirsan doonaa sharcigan markuu istaado in laga qaadi doono oo dib aynu bilooyinka soo socda dib u eegi doono oo inagu soo noqon doono dabeecigii caadigeeni waxaan idiin sheegaynaa iskuulka marka lasoo gelayo nursery wuxuu kasoo gelayaa albaabku kasoo gelayay waanu ka bixi doonaa F2-ga waxa la yidhaahdo Elman la yidhaahdo 8-iyo barku istaari doonaa F2 oo kale Ash la yidhaahdo waxay istaari doonaan 8:45 kalaaska koowaad wuxuu istaari doonaa 8:00 kalaaska labaad wuxuu istaari doonaa 8:45 kalaaska saddexaad wuxuu istaari doonaa 8:45 kalaaska afraad wuxuu istaari doonaa 8:00 kalaaska shanaad wuxuu istaari doonaa 8:00 kalaaska lixaad wuxuu istaari doonaa 8:45 waxaan kale idin sheegaynaa shaqaale cusub ayaanu qaadanay shaqaalahaasaanu qaadanay nursery-ga macallimad nursery-gaanu qaadanay waxaanay inaa in waqti gaaban baa ka haray inta inala shaqeyn lahayd inta aanay iman oona inala shaqeyn waxa uu sii dhigi doonta caruurta Mrs. Lane waxa la shaqeyn doonta Mrs. Lane, Mrs. Marie waxaan iyo Mrs. Hanson marka waxay sameyn iyaga la shaqeyn doona inta nursery-ga waxa kale inoo iman doona Mrs. Kina and Mrs. Bryce oo iyaguna inoo iman doona waxaynu jecelaynaa inuu aad u soo dhaweyno inay nala shaqeeyaan waxa halkan la idin sheegayaa adduunyada waxa laga xusaa ayaanta akhriska ee buugaagta marka ayaanta akhriska ee buugaagta waxay noqon doonaan khamiista wiilka soo socda 4-da bisha 3-aad 2022 marka waxaan idin sheegaynaa aqalka caruurta joogta iyo caruurta guriga joogtaba waxaa loo soo diyaarin doonaa 10 ay sameeyaan oo ka hadlaysa buugaagta macallimiintoodana u diyaarin doona marka kadib waxa weyn sanadkii markuu dhamaanayo waxa la sameyn doonaa buugaagta ayaa loo loo sameynayaa in la xuso marka waxa la sameyn doonaa waa la idin sheegi doonaa marka arintaa la sameynayo iskuulkii gaboobay waa la dumiyay okay xidhiidhka iskuulka la soo xidhiidhaysiin waa inaad kala soo xidhiidhaan lambarka ah eber 4-2-7-2-6-2-4 marka emailku wuxuu noqon doonaa request@australiabarrowwood.org marka sidaa weynaad ogaataan waxa kale la sameynaya caruurta casharkoodiina sidiiba laydinku soo diri doonaa emailka Australia app la yidhaahdo waxaan aad u rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan aanu idin arki doonana dhowaan insha allah salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu